jirjiraayo magaalada muqdisho ku qabteen ee heelada maxaabiiska xore xabsi ku yaala magaalada hargeysa ayay beesha caalamka iyo qaramada midoobay uga codsadeen in lagu soo wareejiyo 20 dhalinyarada ah xabsiyada ku yaalo magaalada muqdisho. Heelada iyo qaramada dhalinyaradani ayaa sheegay inay ahaayeen kalluumaysato ayna gacanta ku dhigeen ciidamada badda ee talyaaniga oo qayb ka ahaa kuwa la dagaalanka burcadbadeedda soomaaliyeed, waxaana in muddo ay ku xoreen xabsi ku yaala jasiiradda Seychelles, kadibna waxaa loo wareejiyey xabsi ku yaala deegaanada maamulka Soomaaliland, gaar ahaan magaalada Hargeysa. Cabdiweli Axmed Cabdulle iyo qaar ka mid a qaramada oo warbaahinta la hadla ayaa ka codsaday beesha caalamka, qaramada midoobay iyo hay-adaha xuquuqda insaanka in laga soo wareejiyo xabsigaasi lana keeno koonfurta dalka sida ay iyagu jecel yihiin maadaama ay reer Muqdisho yihiin. Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Anoo magacayga la yidhaah Cabdiweli Axmed Cabdulle, waxaan meeshaan u nimid maxaabiis dad walaalaheen oo maxaabiis oo eheladeenna oo qaraabadaha muddo 12 sano naga xiran oo dilaa ku run iyo ku xiran yihiin Hargeysa, ayaan waxaan rabnaa codsi inaan beesha caalamka iyo hay-adaha qaramada midoobay xuquuqda insaanka waxaan ka codsanaynaa maxaabiistaas oo ku dhibaataysan Hargeysa, maadaama aan nahay reer Muqdisho oo dadkeennii ay ku xiran yihiin wiilashaas ehelada aan nahay oo qaarna la dhashay qaarna aan qaraabo dhow aan la nahay. Waxaan ka codsanaynaa qaramada midoobay in wiilashaas nalkugu soo wareejiyo Muqdisho, maadaama aan reer Muqdisho nahay. Wiilashaas waa ku dhibaataysan yihiin Hargeysa, waa 20 wiil, 21 nin ay ahaayeen. Nin ka mid ah wuxuu ku dhintay xabsiga dhexdiisa jirdil loo geystay awgeys, qaarna way ku xanuunsanayaan oo qaar ka mid a TB baa ku dhacday, qaar ka mid a waxaa ku dhacday sonkor. Waa meesha dila ku reen caafimaad xumaa ka jirta. Marka waxaan ka codsanaynaa hay-adaha xuquuqda insaanka inay wiilashaas nala soo wareejiyo, maadaama aan Muqdisho degannahay. Nalkugu soo wareejiyo xabsiyada Muqdisho si aan ugu booqanno, oon ugu daaweyno, oo aan ugu kalsoonnahay. Ma tegi karno, akhbaar kama heli karno, telefoon ma lahan. Bishi sanadkii ayaan hal mar hay-ada qaybo ka mid ah ay nala soo xiriiriyaan, wax akhbaara kama hayno. Meesha aad bay ugu xanuunsanayaan, way ku dhiban yihiin, way ku rafaadsan yihiin. Dee deegaanna uma nihiin Soomaaliland ama Hargeysa uma nihiin deegaan. Reer Muqdisho u wada dhasheen dhammaantood wiilasha meesha ku xiran. Marka waxaan ka codsanaynaa in wiilashaas sida ugu dhaqsiyaha badan Muqdisho nalkugu soo wareejiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatuh. Raxiim, aniga oo ah Booto Cumar Maxamuud Diike, waxaan halkan ka codsanayaa insha allah haddii alla aqbalo, wiil aniga dhalay iyo wiilal badan oo Soomaaliyeed oo 20 wiil gaaraya oo ku dhibaataysan oo xabsi ku jira oo intaasoo sano naga maqnaay, ugu yaraan 10 sano iyo 11 sanaba way dan tahay. Intaas aanan war ka helin oo taleefan haysan oo waxba haysan oo qaarkood dhintay oo qaarkood jiran yahay oo qaarkood baahan yahay oo meeshaas ku jiraan rabnaa in loo soo wareejiyo insha allah haddii alla aqbalo. maxaabiistan Soomaaliyeed oo qaraabadoodu ay sheegeen inay ku dhibaataysan xabsiyada ku yaala gudaha magaalada Hargeysa ayna hayso halis caafimaad sida ay sheegeen cudurrada sambabada iyo kuwa neefmareenka ayna hayso ka warqabid la-aan iyo dareel xumo raagaadisay. Horta waxaan wada codsanaynaa codsigii hore walaalaheenna ama rag ha ahaadaan ama dumar ha ahaadaan ay soo jeediyeen, isku codsi baan nahay. Waxaan hay-adaha caalamiga iyo qaramada midooba ka codsanaynaa wiilashaas aan ehelka nahay ee 21 ahay ee mid meesha ku dhintay, kuwa kalena ay hadda ay qabaan sonkor iyo dhiikar iyo dhib badan iyo daryeel la-aan iyo ehelkoodii oo aan la soco karin oo xaaladooda aan si dhaba u ogeyn oo sida hore looga dhawaajiyaba muddo badan xiriirkooda oo ciriiri nagu ahay in magaalada Muqdisho nala kugu soo wareejiyo. Waxaan ka codsanaynaa hay-adaha caalamiga, waxaan ka codsanaynaa cid kasta oo Soomaaliyeed ama ajnabi ah oo gacan ka geysan karta inay arrintaas xoogga saarto kuna dadaasho. Waa mahadsantihin wabillahi tawfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullah. Walaalkay iga yar aan ku xisaabtami jiray inuu yahay garma kalluumaysta, kabacdina lagu leenaadayd burcadbadnimo. 10 sano ayuu xiran yahay, wax waran kama helno. Hadda waxaan ku aragnaa meediyaasha iyo jaraa'idyada inay dhibaataysan yihiin, lana jirdilo qaarna xanuunsan yihiin qaarna dhinteen. Hadda waxaan ka codsanaynaa hay-adii xukunka ku riday ee Seychelles iyo ciddii maamusho howlahooda oo dhan inay Muqdisho noogu soo wareejiyaan. Ujeeddada aanu hadlayno waxay tahay codsi aan ka codsanayno beesha caalamiga qaramada midoobay, caruur aanu waarid u nahay, walaalayaal aanu u wada nahay oo ku xiran magaalada Hargeysa, wiilashaas oo ahay kalluumaysato lana soo xaray 2010-kii lana keenay 2000
toban iyo labadii magaalada Hargeysa oo ku xiran xabsiga Shiisaris ragaasi oo aad iyo aad ugu xanuunsan meesha ragna ay ku dhinteen kuwa kale ay xanuunsan yihiin waxa biista ay xaq u leeyihiin in waalidkooda ay la noolaadaan la soo booqdo xuquuq gaar ay u leeyihiin waxaan ka codsanayaa hay'adaha qaranka midoobay in ragaasi meesha ku xiran si wanaag iyo waji iyo sharaf aan uga codsanayaa hay'adaha qaranka in lagu soo wareejiyo eelkeeda ay la noolaadaan maadaama magaalada Muqdisho ay leedahay xabsiyaal dadkaasna ay karaan waalidka iyo ahalka ay la noolaadaan si looga warqabo caafimaadkooda xuquuqda ay leeyihiin ayaa sidaas ah waxaana ka codsanayaa qaramada midoobay in ragaas ay noo soo wareejiyaan magaalada Muqdisho maadaama ay ku xiran yihiin Soomaaliland waan meel naga fog mana booqan karno mana ogaan karno caafimaadkooda intaas ayaan rabnaa inaan ka jeedino miidiyaha wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu sababaha loo haysta dhallinyaradaas waxa ay yihiin rag kaluumaysata ayay ahaayeen waxaa lagu soo xiray burcad badeed ayaa tihiin sidaasayna ku xiran yihiin intaasoo sana ayayna meesha ku xiraayeen waxaana codsanaynaa maadaama cidda maxbuuska ay xaquuq sharciya ay u leedahay inay la noolaato ehelkeeda lagana warqabo caafimaadkooda ayaan codsanaynaa inuu lagu soo wareejiyo caasimadda magaalada Muqdisho wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu waxay xiran yihiin 2010 la xiray laguna xiray jasiiradda Shiisalis waxaana la keenay 2012 magaalada Hargeysa dadkaas aan walaalka iyo ehelkaba nahay oo Hargeysa ku xiran waxaan ka codsanaynaa meesha qaramada midoobay iyo hay-adaha xuquuqda aadanaha u dooda maadaama ay meesha ku dhibaataysan yihiin ehelkoodana uusan soo booqan karin oo laga warqabay inay koonfur u dhasheen haddana qaar xanuunsan yahay oo qaar la sheegay inay sukor ku dhacday qaarna tiibooy ku dhacday ninna xanuun meesha ugu dhintay kamida waxaan codsanaynaa in koonfur lagu soo wareejiyo dadkii dhalay qaar baa xanuunsan oo waayeela oo sukor qaba qaar dhiigkar qaba dadkii dhalay kamana war heli karaan ma booqan karaan marka waxaan codsanaynaa cid kastoo gacan ka gays karto ajnabi ah ama Soomaali ah macal Soomaaliland ay ku xiran yihiin inay walaalaheen rakoofurada daanahay naga gacan siiyaan oo nolo soo wareejiyo magaalada Muqdisho xabsiyada ku yaalla oo hadda si caalamiyeysan loo dhisay in la keenaan codsanayna Muuse Maxamuud Jiso Muqdisho.